اي ودنك انجليزكو بخيو او لغا فايديستو تشيفلين بروجرامكا اي هورتا نيكرا كا فايديستاي سكولارشيب بو كهلاي ودنك انجليزكا جامعادا كامبريدج يونيفرسيتي اي وху سو بارتي سيفيل افييشن كاي اير سبيس سيفيل افييشن كو دور نوع بو قيب سما وليو قيبتا مغرسا اي سيفيل اي مغرسا اي سبيس اي ادو سو بارتي وحانو دن اد بو يقاناي ماركا وха وي نينكاس خبرتا ولها قف له او مانت انو بدلي كرا هرت ماجور نين دليرانا واها غريو كدغنا ميشا مقدشو وليبا غرونكو كيالاي ان وха لي سويدينيا سيده ميشا ماركي لا دليي ان دليرتو هرتا لو خيرين ليهي واي ساقو ييغا دلي واخ كجرا ماجران وابي مخاس دتك يان لبن يان بين لو شيغي دتك ان لمارن حبابيو انو اد بانو نعبه كصحافه اهان وا ممنوع ان دتك بين لو شيغي isaaq dilina majro ee waxa weeye magaca ay soo qabsana fadlan ay soo qabsana warbaan ku jiraa warka siiday shaashada garaac waxa weeye in dad kala dhalinyaradii la deganeed baa dhalinyaradu hargeysa kale yimaadeen isku shaqay haayeen ee ninka la leeyahay waa garxaj soo waacida gala waa abdi bari isaga laftiisu waa nin magaran saay mareekan wax ku soo bartay khabiiro weeyaan ee wiil kan dhintay isaga ba ka sareeyba marka runta laga hadlayo laakiin waxa weeye isku magaran saani nawa air space ka minna wasaf ila fiyeshka ma ka dadban maqlaya le qaar garxad si aan meesha ku dilay wiilko asaasa lagu dilay war wax ka jira ma jira hawiyo anaga adeer magaranaysa ay madax isku kaay gelin wiilkan idinka dilay abgal baad dilay soomaad garan waan ognahay inaan waxba horta ka qaban maysa waxaad ka qabanaysaan ma jirto waa loogi hawiyo waxba ma qabtaane maanta dhan way magaranaysa u kula meereysanaya ay wacid abo wacid dishay lama garanayo noh iyo waxa ma naqaanano hadaba waxaan idin sheegay afar iyo labaatan ka saacadood xalaytay idin qabtay live-kii toddoba saacadood ba ka haray toddobadaas saacadood hawiyo gaar ahaan abgaalo ee loose by nuku saasmanihin abow nooc waxaas ma naqaanano iyo magaran saayay jalaafadiinan iyo munaafaqnimadiinan iyo boqol kan waji ay leedin boqol waji ay leedin reerka magaran sa timood dhinac uma wada xirma hawiyo leey soomaal garan waxba anaga maneenada naga daay waxba ma qabanaysan walowgi waxba wiilka u qabanaysa sida laysoo loo meereysanayo meedkiina talaagad buu ku jiraa sida laysoo loo meereysanayo ayaa hadhow loo doonaa unku waa duugaynaano waa la duugaya macnaha meedka waa la aasiya baa looga jira shaashada la garab meedka waa la aasiya hadaba waxaan aan wadiin sheegayna fariin baa horta halka ka diri doonaa reer gabiile waan u diri doonaa jilacsanaanta iska daay reer gabiile farsamada idiin sheegi doonaa farsamada saqaadad noota barnaamij way horta xarigii lagu dilay waa kan ilaahayow ilaahay oo magaraysa wakaas markaas wakaas xargi lagu dilo wakaas war caadi ma loo arkay waxaan deemka dadkan tusayno ni horti maxaa tii shaashada garaac naga sii gudbiye barnaamij naga hada wanne maxaa timahay iyo wajiga ka daawanaysan war sii gudbiye barnaamij dulle alle idin badi markaas wakaa xargi markaas wakaa xargaas lagu dilay xargani markaa wuxuu leeyahay magaraysa ay maansa ayuu leeyahay ama electricity deesa electricity wuxuu leeyahay electricity qofka marka lagu qabto macnaha qofku uu gubanayaa wakaa markaas si hoos u dhimanaya xarigan waa xarig sunaysan markaas waa ka xarigi xarigi waa la soo helay xarigaas lagu dilay markii hore maxaa la ino sheegay xariga lagu dilay waa ka magaran saahay een waxa la yiri xariga lagu dilay waa kan oo kale maxaa xariga lagu dilay waa kan imiga kaas waa chargerkii laptopkayga soma waa chargerkii laptopkayga soma garan kaas lagu dilayo meeshu yaalay waxa li waxa ka sheegaysan ku ina hawiyay jooga muqdisho beenaalayaal baa tii ka daabina wariya anaga been hanu sheegina xarigaas lagu dilay kulaha war xariga lagu dilay kaas ma waa kan laptopka waa kan wakiil laptopka ma ha kaas ma yow sheekaynaysa kaas lagu dilay waa xarig magaraysa ay dalka Turkiga lagu sameeyo waa kaas ciidamada Turkiga ayaa magaraysa keenay wadanka Muqdisho waxa weeye waxa lagu qabtaa argagixisada oo qofka nafta wuxuu ka qaadayaa less than 15 seconds ayuu nafta ka qaadayaa waa kaas weey xarig wakaas markaysan war ma la arkayaa si wanaagsan ma loo arkay wakaas xariga hawiyo wiilka ku dilay wakaas soomaad garan wiilkana dhammaantood waxay isku waafaqsiin in la dilay horta reerkan inay waalin waxaad ku garanaysaa waxay ku oranayaan abaa wiilka waa la dilay xataa kuwii wariyayaashooda sheegaya salaamahoodi baa sheegaya qof walba wax kale wiilka waa la dilay hadaba hadii la dilay maxaa lagu dilay wiilka waay cidii dishay maxaa ugu soo qaban lahay
way ogiin qofka dilay wallahi way ogiin waan aqartay way ogiin reerkani odaygii dhalay oo magaraas odaygii magaraas ayna ka dhalay saa ku hadlayay wuxuu lahaa een wiilkayga meedkiisa halay soo gudbiyo odaygu wuxuu mooday dadkan dad islaamo dad sharaf lu mooday odaygu waa miskiin gabiil jooga wuxuu haystaa niman kale ee dawladihiin kulaha dawladda Soomaaliya waxa ka codsanay dawladdu xagee joogtaa war meeshan waa meel argagixisa war meeshan waa baxla galan weeyaan waa baxisa la dagaalamaya al shabaab baa la daqtiray la darabtay ee magaraas ay education lagu sameynayaa oo meesha laga saaray wax ka jira ma jiraan wax ka jira ma jiraani meesha al shabaabna dagaal lagu lama jiray shacabkan meesha joogay masaakiinta ah ama hargeysa ka yimid ama meelaha ka yimid ayaa meesha lagu qashaa marka aad waxaan kuu sheegayaa hadal yaanu kaa tegin odayga intaasaan leeyahay ee wiilka dhalay meeshana niman meed soo dhiibaya nimankani maahe nimankani niman meed soo dhiibaya niman dowlada maaha dowladda ku sheegay waxaan xasan sheekh iyo waxaan uu meesha ku haystaa waxa weeye waa iska magaraansa waa argagixiso waa tourist anu saasaan leey runta ka hadlay dadka meesha waa lagu laaya imise qof baa lagu dilay kareen baa lagu dilay tahliil waxaa lagu dilay boqol qof oo ka dambeeyey qof wax loo qabtay maad aragteen waa la isla meeraysanaya qof wax loo qabanaya ma jirto magaraasa ay hay-adda nisa nisa ninka haysta ee mahad salaad la yidhaahdo isagaaba argagixisada u shaqeeyaba hadda waa ka ugu weyn waxaa lagu leeyay mahad salaad baa kiiska baadhaya kiisu mahad salaad baadhayo halkuu magaraasa ka hagaagaya wakaas xarigii lagu dilay wakaas wakaa xariga markiisa xariggaasa wiilka lagu dilay qoortaasa waad la suray xalay toan markiiba waan igii soo qoray facebookgeyga bajka kala socda waxaan soo qoray xarigaasaa lagu dallacay qoortaa wiilka dheeraatay halkaasuu magaraansa ayay kala baxday deenkaas hoosena waa la jabiyey waxa weeye ilkahaas hoosoo dhan kuwaas hoosoo dhan way daateen midkiina waxaanay sameeyeen guriga kamaraddu way ka hor fureen waxaa jira CCTV kamara kamarad la yidhaahdo oo guryaha ku hor xidhan oo duubta macluumaadka meesha ka dhacaya informationada meesha ka dhacaya ayay duubtaa kamaradaasu kamaradii meesha waa laga sii saaray laba cisho ka hor two days before two days ago ayaa laga saaray kamaradii waana la demiyey waa laga qaatay hay-adda nisaa qaatay yaa la isu qabsan hay-adda nisaa ka urursay way ka saartay meeshii waa la awday meeshii markii la isyiri iminka taga oo meeshii ciidankii kale ah waxba ogeyni meesha ay tegeen israhdeen bal kamaraddii baara meesha kamaradba ma taallaba wax alliya wax yaalla ma jiraan marka ninkan waxaa la yidhi wiig ka hor baa magaraasa la qorsheeyey in la dilo xaaskiisa waxaa la yidhi habeenkii ugu dambeeyey wuu la soo hadlayay waxaa la yidhi video callku kala soo hadlayay markaa ku tara maxaa kugu dhacay caawaad la yaa ku ciijiyey wax xilliga macaa waxaa la sheegayaa inuu nin magaraansa ay dee la qabtay oo la dilay oo la bac dhabay inuu yahay oo la dhabay inuu yahay adarkiisa may tiray waxay tiri baa la yidhi maxaa kugu dhacay shaashadaa la garaa maxaa kugu dhacay caawo sibaad tahay jawigaagu caadi maahe ma fadhiidide maxaa kugu dhacay waa layla joogaa ma hadli karo macnaha ma hadli karo waad fahmaysaa gabadhiisu saakuud hadalkii ugu naxdinta badnaabaan marka idiin sheegaya war ma lay maqlaya horta caadi ma lay maqlaya khadku malaa culus yaan malaynay war meesha naga shargaray oo si gudbiyay suudaankiiba hadlay aqoonyahankiiba hadlay inuu wax barta hadlay si gudbiyay way cadaymihii oo dhan waan haya way horta wiilku wakaas markaysa wakaas way nin kale oo isaguna social qoolayna sawirkiisa aan soo saaro oo isaguna la yidhi waa abgaal baa u dhimanaya abgaal baa u dhimanaya fariinna waan dirayaa qaabka lagu sameynayo abgaal la aniga haya oo magaraansa lagu qabanay gudigoodaba waa in shan waa in toban abgaalaa lagu xareeyaa ee meesha ay joogeen waa la xareynaya aniga iyo maqra aniga meeshan suldaanka ah aniga reerkan taladiisa toos magaraasa u qaadanaya aniga mas-uuliyaddeeda qaadanaya waxaa loo qabanayaa ninkaas may maqlaysaan war dhegaha reer gabiile waa masaakiin ahuunna wallaahida wallaahi looma baxna waryaa waxba iskama celisaan dhegaysta waxba iska celimaysaan waryaa waxa weeye halkaasaa wiilkiini lagu shirqoolay ilaa haddana meydka noo soo dhiibano meydka wallaahida meydka la isoo dhiibo ayuu odaygii leeyay ilaahay naxariisto odaygu waa oday dee magaraasa waa beer weyn waa waalid isaga waxba lagama hadli karo laakiin tol malaha magaraansa isaga u hadlayan baad arkaysaa
براد بشده وقه الله يهان مروح يسكن ليهن ملاك قرحات سباة الدلي رانو محانو كد دلين هذا كون هرقيسو تشوغم يهان مضحك تشوغن من مسكين الليه ده وقال الليه الدلي رقيسة هوني وحا السمين يسام قرشه لدي شاقيا إمك الرايد نو هرقيسة قبيلة ميل والبا هوياه تشوغه إيه حرايا ميلكو حرايا مين مغلسان وترى هو معقول صن الله تجاني ذي شيء طبعا هوية كحرية مل هوية ميت مسؤول دي بيجي وربما هيسان ميت بقى ميت كسؤول دي بهوية تدور عشان بواستان ورماش هو حوي وبه على الجلال مقدس اللي جوش شيء بلا يودن بات شوكته بلا يودن بس كوكر حسا دمر كله الله يا عرفت على الله يا دمر يي ناق بس جو بيجي ماشي أنا مل عادي ما هي قرشها إني من كري إيه مجران ساي هيد كوجاري أنا ذي شيء طبعا هوية ولا حرية إيه تمن هوية إيه حرية مالكو حرية كبرناك صوت دوبا كلب كنا إيه صوت درانية مركز أي أبوه سومالي نبدا يلا قتك نه سومالي نبدا يلا قتك نه والله بالله طلع عسرك عسرك سوي مكان مساك على عسكي لو وحصة عادي وحباك هاري one hour after one hour هدا يمك عارم تحسن إنسان one hour كذب أي هوية أنت دمنتو إلا ولوين إلا إسلامي وجوه وينا أنت ميريا سافريستان أي دوران دوران أبوه سومالي نبدا ساس ما هنو سومالي نمو ساس ما هبي أورن دوران سومالي نمو مركزي عقلي يلاني مركزي عقلي يلاني عقلي وكسود دقي ما فهمتي وحن يدي شيء يا مركع غير قبيلو حن يبدأ يدكم وجي نساكين بس كتيرو وحلي وح مجران ساي وارس هالمشروط وراحوا ده كارجيسو.